حلال ودكنا ودكنا انت يا عين
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مروين يمودنا يالكو سولوادا جوجوتي توس تي في يو قدرو كم إذا برنامج هذا أنكو سودينو يدو أو أي مانتا تهي بشير رمضان سيديد يلاباتن وحان دلان هاي بشير رمضان إبركيسن ولا ليال إلى هاي ملك استاد دوكتان با عبادة دينا يو عمالة دينا وناكسنا هاي نتكوى دعبالو إن شاء الله تعالى أجب يهنتي إنه حيدي رجينيا إنه والبوم حيدني إلهي سبحان الله وتعالى قلبي جيسين يدي سوف جعليه وسيو كل يبا حدان هاي هالجامعة ريد جبوتي أما حدان هاي دكتور ريد جبوتي وطن هنيا وطن كي الشعب كجمهورية جبوتي واحد رمنا إنا نوح الله الدولة سوبر وسوفن دل كيغا دل كيغي دل كيغا وش غي سيد دين تي ده تاسنا إن شاء الله وحن كهري دونا هدي عن صفوف تينا عن أنجو عن مدينو إن شاء الله تعالى إلهنا تاسي وحب الله معه وآدي آد بحلك سوق مقابل تاي وغنا يرتاي مرويني مودنا يال برنامج كمان تاي اندي سودا دي هنا أفر قدو بوك موقتا هاي كاكوبين هاي برنامج كا أفر تا قدو بوحا إلى فلنغين دونا وريها جيبوتي توس تي في مودنا حسن دالية يو قويان كينا مودنا عبدالله عبدو مدن حسن دالي كوسو لغو جبوتي توس تي في البعض ما أصلت أي أيان لا إسماعيل أو كل ما أن وجمع هاد عيني بريها رمضان الله هي إلى أي أكاديو قف أد ودرن دولة جبوتي هي شعب كجبوتي كل ما لغو عكرتي دل كجبوتي إن حبين يقرر أدوه جناتي كل ما وكاجم هاد عيني والله تايقف درينكو آد وكعسيه درينكيسو واحد بربر فليا عبد الله عبدو وكل اللي وقبرتي واحد وناكسن يو إنه كهل مرة اللي بقى دقالها ودنك اللي بربوريه يدلكو سدو إيجي هاي كل اللي بوانده وهي وحالي دمان تودنا دادك الموادينين تا إسلام كوحالي هاي بشار رمضان بركيسن مانتا أنكو جنو سديد اللي باتنك عيدنا أي فودن وهي سوحالينا هاي دمان تين عيد مبارك بلين هاي عيدنا سودوية رمضان كنا أنصوب قبل قبلينه واندوهي واي هاي سيدو أكلي وحاد نادي سودويسان دا ودياشي نغيمية غاية هالي مدن عبدالله عبدو ونالكي عيان لي حسن وان السلامي رمضان مبارك عيدي با صوغة ليسا وحان مولانا واربعة عيد وحان عيدينو مركا أمد رجي وسنا عيد وناكسن بان ورجينا يا إنك سو نندالما وهاش دلك عدتك ولا باهين دبت دبوا ولا هاش ولا هاش تو وانا دوه ولا كعيال waytahay waxa idilaanahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawaada Djibouti Toast TV dadka iyagu barnaamijkan soo gaareen waxa idilaanahay gambaleelka furta kan mid noqda barnaamijkan waxa rabnaa barnaamijkan mar walba in aad iliguna aad ka dhiibataan codkiina aad ku soo qortaan maxay hadanay commentka aad ku soo qortaan idinku oo ka faaloonaya mar walba waxaan xasuusinaynaa hadii ay tahay moogtahay dood caafimaad qabta adii aad mun soo dhawaynaa waan isku dayaynaa inaan anaguna fariimina naxrina xalalka soo tabino sababtu wax weeye waxa rabnaa gabi ahaanteenba in aan inta anaga lagu jirto waxaan aaminsanahay in ka badan in idinka ku jirto sida daraadeed waxa rabnaa in aad idinku ka soo qayb gashaan inta iyagu barnaamijyada ku soo fariimaha soo diraya iyagu fariimo aad iyo aad aan moogtahay aan munaasib u ahayn intaas waxa idilahay idigoo ma meesha ku qortay idigoo buniya la casharkaasi wixii tiraadana وناك يحمان وحيتابة كل يبا أنت وناك من كفة إيدي سلونا أنت صمد جعل لكن أنت حمان تقرهسا إذنك أمي إيدي تعالى حمان تاسي وحن لان هاي مدحة توجية برنامشنا كاكا سوقي بكرسي عفمات قبتا إسبدل نسودو كو إمادو أنا نقنو ودن لجان قادا ودن هذا أفريكان كإمان تأيغو كل يريدي إن أي ودن كوغا أي ديمقراطية تكسو موقتها الدبالان سنغال سنغال ودن كل يريدي إيو ودن بدن وكلي waxaan idinku dhiirigelinaynaa amba idinku dhiirinaynaa in aad noqotaan dad wadan jacayl qalbigoodu furan yahay
كنا شقيه هناك ودنكوك واي هي برنامج كا وحان وجوه الرسيم دونا دوت داسنا أربعين إن شاء الله عند حد جو ولا لها مانتا برنامج كنا لو داقية لكن لو كجور سوا ربنا فيديو ربنا إن عند لو داقتن عند لو داوتن فيديو قاسي أو يسوق محاي هيدني فيديو محاي هيدني وقتي دي مصيبة دو كل عدي وض موقت هاي هرجيسا يدو محاي هذا حكاسي سوقي وهان وكل عيم حي هذاني مقطع من هذا ضب وكل عي حلك السنة ضب بدن أي كويين مهرده هودي وحوقت قاسي وسوق برمدي إنه بوري وكرنا إنسان مقطع هاي شخص مقطع هاي بعمل شركة عم بهانجري بعمل شركة جبوت كانجري كان العاجيسي جمهورية جبوتي إن يربون وضد جسد دونا فيديو جاني أنت عن أقولين حي هذاني إن شاء الله مقطع هاي ولا لها ما أنت برنامج كان كسوع اسمه وتشرفته فلقين تودا BAT قرع صدي عبد الرحمن بوري عيا شركة هيرسي سنترال BAT قرع صدي عبد الرحمن بوري عيا لعقدنا شن بقول أو كن أو دولار كمريكان كأكوير تسي قدي ده قرقر كسوق واهين إيه مقالة ده هرقيسا وحنا وقورين هالكاسيكا هذي محمد أحمد عبد كاهن مرحا حرير كدد ويناها شركة در هرسي سنترال BAT وانا كان يساقو شيغ يفرين تاو كسيو دا قنع صدى عبد الرحمن بوري يا عدد كالعاقتا يا يوغو تاقين ديبو ليسكا سوق واهين اهو واحينو هل كان يساقو نميد بحويان عاوي تاريخ دو تهي كويتون كي بيشناد لابد كوني يلابي لاتنكا ودو قيدين سوق ني وينا واهين dibki ka dhacay ee gubashada ayaa sababay in dad badan ay maalkoodi ku waayaan anagoo ah shirkada Red Sea Central BAT waxa aanu garanay in aanu dadka walaalaha ayaga ah shirkada Red Sea Central BAT ee ganacsade Cabdi Raxmaan Buur way tahay aad baad u mahadsantihiin mudane Cabdi Raxmaan بوري وحلك هسي سلاشيا جاي وهاف مليون دولار شن بقولوا كل دولار بقعوية أدي أدن وكم هتسي هاي لكن وحربنا إياه سؤال يتكوي ديو برنامج كا مانتها نقول طلق لي بدنا حسن واحد درتا ده ودهم كوج ده حدود لجوب برك يجي مريد يجيب تي دورة على جرر مال إعلان لجوب ده دي ماشي المال إذا كمان عس سدي موقته هاي سيكون عدد إنه بوري ودات كاسي وتات كلين واي وحقوق واي موع عام واي دات كان ما هذا ما أنت قرا ما دات بدن أو عجيب تكل بعض هذي قبل بدن عم بجبرية جبتها نقطة عم قبل ذي توبية وأنا دات السجى هيب تيساء ودات السجى لرد شيء وام حي سببها وكو جرجال واي ميا لو جديد يا موحى أو جديد سا دولة أو جديد وام حي سببها وكو جرجال واي أنت بدو ما سنت هاي أيال وكاجم هالعلية كل يبقى arintani waa arin wanaagsan waa arin aad u fiican in la qodobeyo oo qodob qodob loo dhigo arimaha Djibouti ka dhacaya ayaa loo Cabdiraxmaan Buure ninkaasi maalqabeenka reer Djibouti ka soo jeeda qoomiyadda Djibouti khaasatan qoomiyadda Ciisaha ninkaasi waa ninka hadii la taaban farta lagu fuuqdii leeyahdo ama hadii la yiraahdo iyo dalka Djibouti maal qabeenka ugu weyn waa ayuu Cabdiraxmaan Buure Cabdiraxmaan Buure waxyaabo waxa jira laga yaxyaxo ayaa oo laga yaabo qofka bil aadanka dalalka jaarkeena hadii noqoto dab hadduu ka dhaco iyo hadii ay masiibooyin dabiici ah ay ka dhacaan dowlad ama dal jaarkaaga waa la gargaari kara oo waxaasi waa wax madaragtay bilaadantinimadu ay ku jirto ama ma aragtay xaqiiqo insaan laakiin dalka Djibouti maadaama uu u dhashay muwaadin reer Djibouti uu yahay dhaqaalaha inta leeg uu leeyahay uu maalqabeenka ama milyoneerka uu yahay wuxuu ka keenay waa dakhliga Djibouti iyo dhaqaalaha Djibouti wuxuu ka soo galay wuxuu dhaqaaluhu ka soo galay Djibouti laakiin Djibouti waxa ka dhacay masiibooyin dabiici ah haday roobab noqoto haday dab noqoto dhowr jeer oo soo noqnoqday sanad waliba iyo jirta
oo dadku ku barakaceen ay dadku intaas oo ilaa 300 ilaa 400 oo guri ay ku baabeen dad badan ay ku barakaceen dadkaasi wali lama hayo Cabdiraxmaan Boore oo Djibouti ka jawaabay dhibaatooyinka dabiiciga inuu la barbar joogsado dadkiisi ku dhashay dalkiisi iyo ummadii reer Djibouti inuu u sameeyo wax tabaruc ah ama wax garab joosiya sida uu u fidiyay dalalka jaarkiina sida Soomaaliland hadduu u fidiyay markay ka dhacday maaragtay dabku ka dhacay suuqa Waheem iyo markii uu jiray maxaa ku jiraa xanuunkii coronaga labada jeerba uu garab joogsaday laakiin sababta u diidaysa ummadda reer Djibouti inuu ku garab joogsado maal isagoo welibana lacag haysta Ilaahay siiyay maaragtay lacagtaasi inuu ummadda reer Djibouti u garab joogsado waxa u diiday annagu Ilaahay kuma garanayn ma duqoniiba mamso ma waxa laga leeyahay dadkan ma garab joogsan kartid ummadda reer Djibouti siday doonto haddii ay ugu dhacdo dhibaato arrimahaasi waa arrimo soo noqnoqday laakiin waxa leenahay واحد متشاء ومدري جبتي واحد هاي قف ما أدري نوري جبتي واحد هاي قف ما دركتي إلى هاي وسيء ومانتا نك وقوم مقعوين جبتي مرك اللي ما دولة جبتي يا تاي جبتي وقت هاي نن رير جبتي إنه نمقع كل هين أول الأردن قف كا هبل هبل وما القبان أو ولي هاي حول إنتالة عبد الرحمن بوراجر عبد الرحمن بورا وحنا نقضي مدقنيمة كتاي أنا وحنا أنا لنا عايق مركان أجي وحزين وما تريد جبوتي ودت كريت جبوتي وحوق قبل لما أورن لكن واحد كتاي ودقنيمو ما دام وصدا السمي أنا وحنا أركا قف ما دركتي دت كريت جبوتي هدي دمج عيسو إن يسكتر تران أيو كسع ده أيام الله وحلاه هاي نكاسي دوي هاي بلا الرمضان يهديت هاي بلا كلبة إنه أمد ريج بوتي أي مرة ولا بقى أي دباتوين فربدا أي كتيران ما تروح كم ذا دلك جبوتي واحد ترى دتك كبرك عي أم بلو كبرك عي دلك دور مجال ده يري طول ده جبوتي كده تعالى دور عليه حاجة بده دتك أسي وإنه عمر جيلة قرمقات وبربوريه وإنه وجود تلا جل إنه بركة عيو دتك أسي ما أنت ودتك وجوده ولي من أبيه سنة لي قومية دعيسة هروني وأبيه سيدنا لين دت كاسين بيها أسك جيمان تعبيان حلكو ما أنت وكجرب جوكسن لها دت كاسي وبيع يرهاشين أدر لها وأرن لها وانجرب جوكسن يا فالحما وين وي وأنك ناقتي من ده دار رجيب تناي لكن أنك واقدم قنينا مر ولا بع عبد الرحمن بورنا وحلا نهي ما أنت ومرك وهريس لكن وحصوص علينا وحاي وحيابك كدرن وأد فالحما ونقول way hay mudane abdul abdu sideeba adigana ay kula muuqataa in marka maxay haydanay dadka isagu ugu dhow ay noqoto in ay dhibaato ay soo gaadho in boore uu noqdo qof la way moqtay ha ku soo mudane abdulle waxaan anigu ku daray xasan baba dhameeyay waxaan oran lahaaba horta reer magdhan reer boore dad sharaf leh way dadla yaqaano weeyi waan ku garadeysanay Djibouti waa meel fiican bay ka soo baxeen waxa weeyi duqannimada Cabdiraxmaan Buure inuu tolkii ku daawado inuu Ismaaciil Cumar Gila kararo tolkay taariikhda min jad ila jad u lahaayeen inuu kararo inuu maanta u ficiltamay haydo ilaahay xoolo u siiyay ambasiita ugaaha ku soo gashay ambasi xalaal baa ku soo gashay maanta Cabdiraxmaan Buure waxay haysan jireen maanta wuxuu haystaa ka badan waa milyardeer weeyaan marka ha u deeqo dowladaha jaarka ajir baa ugu jira magaranaysaa inuu hadduu Ilaahay wax siiyo u gargaaro laakiin waxa ka horreeya tolki baa ka horreeya inuu gargaaro ay cabbiya biyaha wasaxda cabbiya inuu maanta u heliyaahay kuwa ka kaalay walaalihii la dhashay hooyadii aabihii dhaleen ayaa ka gaajoonaya wixiisi marka muxuu ku filan yahay weey aniga waxay ila tahay Ismaaciil Cumar Geelle umbu lamid yahay ninkani hadday dalka loo xoreeyo shaqa sheegaysay inuu darajad meesha loogu dhibo maaha amba inuu business ka sameeyo Djibouti maaha waayo xoolihii uu ka lacageeyay dadkan asaboolka la ciyaalay maanta wuxuu kari waayay inuu mataqaana u ficiltamo oo dadka la barakiciyo oo qalo u dhiso uu karaa uu awoodaa waayo qabrigana waa uu raacaysaa waxa uu qabto umadiisa laakiin wuxuu ka doorbiday inuu xoolahani
weligiiba haysanayo moodaya qabri buu ka gali doonaa oo afar mitir kaareey ka gali doonaa. Marka sadaqadu waxay ku baxdaa dadkaaga, horta ku baxdaa inta dad shisheeye ah aad wax siinaysid, kuwaagii baa gaajoonay oo harraad ku laayay. Ma wuxuu kari waayey $20,000 inuu biyo u soo dhigo sadaqa cishe ee ramadaanka iyo raashin $20,000 waa lacag badan weeye, ma garatay? Ayaalow, waa 50 milyan oo faranka Jibuutiyaan maanta u dhigi lahaa, oo xitaa afturkuga la afturin lahaa. Yacni ummadda reer Jibuuti oo dhan wuxuu noqon lahaa ninka Ismaaciil Cumar bedeli kara dadka la jecla la gashada. Ayaale, dadka la jecla markaad gashatid iyaga ummaddu iyaga ku jeclaanaya, la jecla muu gashandee? Marka waxaan rahaa ma garanay Cabdiraxmaan Buure nin fariida oo iyuu ahaa oo garanaya ma garanaysa Penelope iyo Scotch iyo dhulka iyuu soo bilaabu Badinweel buu lahaa. Ma nin aan garanayo, inkastoo aan si fiican isku garanay, aan walaalkii aan walaal ahayn, aan qurbaha wala joogaynay, oo mataqaanaa maantana dadkiisiiba ka gaajoonaya xoolaha hayso uu ku raaxaysanaya isagu. Maxay faa'iido ugu taallaa hadday kuwaagii ka gaajoonayaan? Marka waxaan leenahay Cabdiraxmaanow, aqligaaga la kaasho, ummaddaada gargaar, weliba kuwa ku dhow gargaar, waayo xoolahani waxaad ka keentay waa dalkan, iyo kuwa ku dhoweynba oo reer Jibuutiba ee baahan ee harraad ku haya gaajada hayso, uu ninka asaasaqa uu sabool kiciyey walaalkii u gargaar waa kulanaa. Waa kugu socoshaa yaa wayahay in yar baan ku darsanayaa ayaale, hadda ka bixi lahayn barnaamijka amba hadalka Cabdiraxmaan Buure. Cabdiraxmaan Buure kulliba sheekadiisu waxaan ka dhigayaa maadaama oon hayo waxyaabo fara badan dalka uu ka qabtay, waxyaabo badan oo dalka ku maqan, waxyaabo badan oo isaga in laga falanqeeyo ay tahay. Waxaan leeyahay habeenba habeenbay ka weyn tahay, caabo waxa weeyaan waa habeenkii aan ugu talagalay Cabdiraxmaan Buure iyo noloshiisa. Cabdiraxmaan Buure noloshiisii iyo maanta halkuu joogo maanta waxa weeyaan nin wadaniyu ahaa, nin reer Jibuutiya. Waad og tahay asadoo carabka uu ku dhiftay Cabdalle inuu walaalkii iyo walaalihiiba maanta cidla ay ka joogaan. Waxa weeye waxaa gurigaaga horta laga bilaabaa, dadkaaga wala qoyskaaga laga bilaabaa. Qoyskaaga waxaa ku xiga dalka ku dhalatay, dadkii kula dhashay ee kula lahaa xoolahan iyo maalkaaga. Ummaddii reer Jibuuti aad ogtahay in maanta laga ilaalinayo lacagta iyo dhaqaalaha oo maanta ay ummaddii reer Jibuuti ay dhibaato fara badan ay ku habsatay. Laakiin waa macalasif, waa wax aad u fooxun baan leenahay yuu sameynaya Cabdiraxmaan Buure. Waxaan leenahay sidaa Cabdalle uu carabka ku dhiftay, afar mitir baa ku sugay qof kastoo muwaadina ilaa aana ka hadlayna, maalinbaa qof waliba maalinbaa jirta uu dhimanayo. Laakiin waxaan leeyahay ummadda reer Jibuuti baa ku baahan haddaad banaanka ugu soo bixi weydid oo dadkaaga aad gargaari weydid, waxa weeye dameerkii kolkii horeba iyonba maad aragtay dhagaha laga goynayey ee maad aragtay carooska inbaan anaku aan wadaynaa. Sheekadaaduna waxay noqonaysaa sheeko taxane ah, waxaanan ku hayaa liisti dhan baa ku hayaa oo sheekadaada ah aan soo qoray oon ugu talagalay in aan falanqeeyo min kasoo bilow 1 ilaa 100. Waxa weeye oon ugu talagalay haddaan ahay Xasan Daaliye oo ka howlgala Jibuuti toos, cid aniga maanta iga kaa dhow, cid maanta aniga laygu kaa yeerayo ma jirto. Usha anaa kugu dhifanaya waxaan leeyahay dadkaaga, dalkaaga, haddii aad maanta maalqabeenka qurateen reer Jibuuti ee magac leh ee farta lagu fiiqayo adiga weeye, haddaad ummaddaada aad garab joogsan weyd, haddaad dalkaaga aad garab joogsan weyd, haddaad walaalahaagii kugu dhowaa ee kula dhashay haddaad waxba tarayn ood maanta aad leedahay lacag baan haystaa oo cidba uma baahni, waxa weeye sheekadaad iminkay furatay waa nigu socday. Waayahay kuliba an waxalta inta aan ku dari lahaa waxa weeye Cabdiraxmaan Buure lacagta aad ka hadlayno siduu ku sameeyey. So shacabka jamhuuriyadda Jibuuti lacag uu ka sameeyey soomaa, isaga iyo Cumar geel la weeshiiyeen. Anigu dad badan waxay aaminsan yihiin, markaa waxay leeyihiin moogtaa waa na shaqaystaa baa mushtara, laakiin aan waxaan aaminsanahay lacagta meel kale kuma keenin. Waa xoolihii in Cumar buu la shaqaysanayay, waa xoolihii in Cumar isaga iyo in Cumar ay kala dhiceen. Ta kale ma aaminsanahay anugu inay iyagu maxay ahaydeen mucaaris ku yihiin, uma malaynay mucaaris ku yihiin anugu, hambaa inay maxay ahaydeen ay yihiin dad aan moogtaa heshiis ku hayn. Anu waxaan u malaynayaa waxa lagu heshiin waayey
كرسي قوم بلغوه شيء ويان ملاين هيس ملا كرسي وسوق صو ايجي ناولي ملا والله قوم ملا قاضي لكن لابد ودبا عنو عن وركيا لابو موقتهي افكار تو ديسكو مداي تاي افكار تاسنا وعي امسين دات كرير جبوتين جهل لغو هايو عبسي لغو هايو شامر نما لغو هايو ان اي دات كرير جبوتين اتوسين ان المحايا دين قف وحسيسين ايو عن لغو اركين سببتو وحوية دات كرير جبوتين قف كسدا اولا رغما وكعب صودا عبسي بلغو ايو قيليا مدعي كرتا انو ياي انين ملا قدالو لغانو صو وطو دون يو انو حدو طولمياش لكتو سببتو والله بيسكو افكارا وشعبك جمهوريه جبوتين بكو حلين ايان way baad yahayna yaano anaga wax naga dhaxay socolaad biileeyeen taasina way dhici kartaa laakiin aanu waxaan marka ina booro eego ina booro uma arkaanu shakhsi maxay haday daneenaya arimaha reer Jabuuti waayo haduu yahay nin daneenaya lagu sheegay lacagta inta lag boohaysta masuul maxay haday madaxweynihii hore Mareykanka ee Donald Trump ba intuu yiraado lacag inta lag ma haysta been sheegayba had sababtu handu lacag inta lag haysto مدن عبد الله حسن حلك المود الجوجنين وحنا نقول فلان ومليون يلا مو مليون سنة اسماعيل عمر قال كرسي جوجا قاد وحوي هاد اسكو كان السنة معارك اسكو كان صدات كي يجو هالجماعة حنو بحنا دقاله وحنو بحنا هاي إن عدود دين اسكو كانوا مركسال اسكو كانوا وشاكو نكر نقضوا نكي وطن كبد بعدني بلين هادو بعمش تركي سير بين كرسي وطن كرسي ودلة لكن وطن كان يدن كم قوة شعب كيسنا يدن كم قوة وانين يسقو ملك لك هم قانون ملك موجته أجيء دلكنا إن يرى يرى الحجارة وما قوس معلم ما قال استأود بعدين يو وطن كود بعدين يو وحنو ملينا يا إن يسوق أجيء وأرين يسلو أجيء أيان عنو له لكن ما أمي سريني كاسي إنه يعني المعارضة من أمي سريني كاسي إنه ني يعني دنينا يا شعب كجمهورية جبت أم بدناها جمهورية جبت أم بدلك جمهورية جبت إنت أصلا كده لنا وياي وعربا إن أن إن ير أن فلقينو قطب كلباد البرنامج كنا Somalia dastuurki Soomaaliya wala bedelay Hassan wuxuu leeyahay dastuurki waxa jirtaa sawir aad u qiimo badan oo Amir Aamir uu isagu sameeyay Ismaaciil Umar Geel hatta kalsoonki nigiski loo xulinay dastuurkaas uu Hassan Sheekh uu xulinay ayuu moogtahay u tolaya faragelin xoog leh buu ku hayaa dastuurkaas bal waxaan ku soo dhaweyn doonaa madan Cabdalle dastuurkaasi ka waran mid maraya oo hirgalay mu kuleegi مي دستور كان يوحوكا كان إسماعيل عمر جيلي وحاويان دستور بريزنسيال ووضع وحاويان دي رير بادو رير كاكا هايستا هرموسان هايستا اي دوليا يو مغانا يساكو بيان يايو وانبا كودا يانا يايو انو بريم ميسر كردقو وبجلو وكوسيشي كاسما يفاس بريزنت وسما يو عود لهين وحواسوكو درتا معين وكان دي انا كان نمتلي بريم ميسر كاي شوف دقبر ماهين نيكا وزيركا وكافا عن مقرات مركز سوماليا كسعون ميسو ايالو وحو كسعونين ninka saba calan boo haysta way ku diideen marka ha Ismaaciil Umar ninka ku xidhan ninka ciyaalo suuqa asuguna waa ciyaalo suuq waxa weeyaan Soomaaliya waxay ku dhawdahay inay dagaal suuqayay galaan waayo Puntland iyo kuwan mataqaan Soomaaliland iyo kuwa kalaba waxay yiraahaan ambasafiirada amba konsulada fadhiya Ethiopia shaqo kuma leh xamar marka way balaamatay waxa weeyaa Hassan Sheekh waxa weeyaan Ismaaciil Baadigte oo ku shaqaysay Soomaali ugu baabiyo waxa weyn maanta maalintii dastuur laga shaqeynayo maanta oo maalintii Soomaaliya midaynay in midowban ka horreeya dastuurka dastuurkana ummadu inuu codayso weeyaan maaha afar baarlamaan oo joogin oo la qadarsiyo ma waa ina magnaansa constitution-ka ummadu ay baarlamaanku ay keenan iyo society civil-ku ay keenan isradayaan wax u cuntanayo ummada loo keeno oo ummadu codayaan hadday ogolaadaan oo constitution-ka maro sida adduunka day ay ka taagan tahay oo kale laakiin ku aanu aan sameeyso Ismaaciil Umar Sirmiir ku sameeyay adeerkii uu sameeyay inuu dalka leeyahay oo ma taqaana ay saydona ka yeeleen wadiga arkay qoys baaysay jibuuti qoys baaysay afro adeeruyay ya afro dilu yahay marka kuma goolisanay Hassan Sheekh Soomaaliya waa baba eedi be ku socota ilaa ninka inuu iscajilana inuu iscajilo handuu rin Soomaaliya yahay ugu dananay Soomaaliya iscajilo waxa weeye wadiga uga soo wuxuu yiri caaqo ee odagan asaasaga wuxuu yiri diir baad naga qaadimsi gidaar baad naga qaadu yiri ma farmaajo waxa weeyaan waxa bay mushtarka kulay Soomaaliya wa Ismaaciil Umar Geel muallim malgeli mesha saydona bakiyelayaan jaadka iyaka keena waxay lahayn baananka iyaka leh waxay lahayn reer Hormuz ma jirto marka Hassan Sheekh nin aqoon leh maaha wa jahil weeyaan Soomaalida inuu afka isku wala galiyo wadiga arkay dani wuxuu yiri anaga xamar lagma xukumo way balaamatay de yaa ugu wacan saa ugu wacan
horta inta dastuur sameen Soomaalida la mideeya mar mideysa Soomaalidi waxa loo yiraahdaa dastuurka yaqaana oo ka dhigaya dalkan si cadaalad loogu maamulo sinaan iyo cadaalad iyo ina la helo weeyaan labadoodu ugu muhiimsan waa sinaan cadaalad iyo dimuqraasiyad ummadu iyaga xor ah inay u codeynkay doonayaan oo waxa hadalka baarlamaanka u codanaya hebel oo lacag la siisto maaha meel dimuqraadiyad ka jirta Soomaaliya Djibouti umbe la mid ka tahay may fad marka waxa weey yar weyd way ku degdegeen dastuurka Soomaalida horta aan la midayahay ma u dhantahay goboladu Soomaaliland ay sheeganayaan ma ku jirta ama ay weeyaan marka Soomaaliland mu kama safri kara safir ka fadhiya Itaal ma leeyahay wax ku tagi karo ma jirta de Itaal u leeyahay ma tagi karo Itoobiya horanta kama baxayo waayo ma baxaysaa gobolada shaqo kuma male ciidanadu ma joogo shaqo kuma male marka waxa weey iska hadlaan ummada adduunkana waxa weeyaan waa goor la ictirafo wal ictirafi doona Soomaaliland waxa loo ictirafay waxa weeyaan xamar kama jirto dowlad ma taqaana waa fail state waa dowlad ma waa dowlad aan ba ka jirta Xasan Sheekhna wuxuu keenay qabyaalad in Umar uu ku shaqeynayay umbu ka sameeyay magaalada Soomaaliland marka Soomaaliya ma xukumi karo waxa leenahay walaalkay iscazil inta dalkani uu ku dhici lahaa dagaal sokeeye Soomaalidu waa inay door dastuurka ayaa la waxa ka horreeya yani ajeeb ila wayna muddo Soomaali isku timaado dastuur wanaagsan la sameeyo ummada uu codayaan dastuurka dabadeed madaxweynaha wayna doortaan ummada reer Soomaaliya inay doortaan baarlamaanka ayaa soo doortay ayaa yaso muddo Soomaalida soo doortay waa tan kana haysta uu leeyahay dadka doortay waa been kurid ama gurid inay beebay ayaa loo Soomaa ya list unique mani ba xafad ka soo baxa mani ba meesho ku dhashay ka soo baxa waa maya weeyaan ama meesho galo in Umar Basma Silisia ka ugu doqon sanbu samaysta tii oo kala buniga ka wadaa wuxuu doonayaa inuu ku raago sida inuu Umar Geele u xusiyay sirta reerkiina keen maasha abgal wala keen maash ka soo dib saan baad ku xukumi Soomaali ma xukumi kara Soomaalidu Soomaalidu ninka sabab meesha iyay sida maaha ummada ciisaha maaha waxa weeyaan waa Soomaalidu jilibada badan bay u kala kacaan jilib kasta meeshiisa mid degan yahay yalo daarood meeshiisa degan yahay Cisaaq meeshiisa iyo Gadebursin meeshiisa Ciise meeshiisa degan yahay deesada xukumi waa inaad keenta wax ummada u cuntama ay Senegal ay sameeyso kale ummada u cuntama oo qabiilada laga baxo oo ummada wadoortaan Xasan Sheekh waxa weeyaan waa nin ma taqaan aqoon daran waxa uu maleeyaa Soomaalidu wuxuu ku wadaa civil war marka wuxuu doonayaa inuu ka farxiyo afar ka qeelinaysa Twitterka oo la idma sabarday Ethiopia la kiciyo Ethiopia oo bay ilaalisay Ethiopia daba ku ilaalisay taas gobol joogtay deeyay kana weena ka baxday marka Al-Shabaab baa ka shaqeyn iyad keenay inaad Umar Geele ciidamo ma haystay siga waa shabaab la shaqeeyay marka waa kugu socoshaan yaalo wayay mudane Xasan dastuurkaasi maxaa ku jira waxyaabaha dadku ka qeyliyaan maxaa kamida hadaad dastuurka soo akhrisay ama dad ogtahay bal waxna la wadaag insha Allah wayay ayaan aad baa u maasantahay kulliga horta marka wax la bedelayo ama marka dastuur la bedelayo waa loo fariistaa oo baarlamaanka waa u fariistaa baarlamaanka kadibna shacabweynaha la hor dhigaa shacabkaasi ba ayaa ma aragtay doorasho xaqqa ama ma aragtay uu ololeeyo oo arintaasi waa loo dhanaada laakiin ina indhaha dadka laga tuuro oo sidii in Umar Geele uu sharciyada ama dastuurka u bedelay sidii oo kale uu ka dhaadhiciyay marka wuxuu noqday wiilkii Ismaaciil buu noqday Xasan Sheekh Maxamuud laakiin dowladdii Soomaaliya ee lagu diirsanayay ma aragtay aad u weyneyd alla weyne wuxuu ka dhigay waxan jirin oo dowladdii way kala daadatay maanta waad ogtihiin in Ethiopia ay safaaradihii uu ka yidhi dalka ka baxa ay safaarad badan ay diideen sida safaaradda joogta Somaliland iyo Puntland arrimahaasi waa arrimo aad xasaasi waa arrimo aad u foolxun in maad aragtay ayaga dhexdoodii ay maad aragtay ay isku wada dhacaan waxaasoo dhanna waxaa keenaya waa dowlad la-aanta iyo maamul la-aanta iyo dad maanta aqli leh ama dad indheergarada amba dad aqooyaana yay u badan yihiin dadka Soomaalidu laakiin waa nasiib darro maanta inuu Umar Geele inuu Soomaaliya maaragtay villa Soomaaliya u dhex fadhiyo aad bay nasiib uga xumaaday dalkii Soomaaliya ee ahaan jiray Soomaalida Soomaali weyn aad baan uga xumaa laakiin dastuurka hadii ayaa la waa haddiisa u noqdo wax la bedeli karo iyo wax laga aqbali karo Xasan Sheekh Maxamuud maahin taasi waa wax uu ku hungoobay waa wax maaragtay uu gaari karin arrintaana waa laga wada horimiday hadday tahay aqoonyan hadday tahay siyaasi
هي هدي تاي نمنكي هري إيه مدح ذا كان قد دل كادين نقطة محمد عبد الله فرماشو أونلاي هاي نينكا أما مدحوينا هاسي ومدحوينا آدي آد نقوين آد وصومالي ودنا يوش عشاي وانت على هاي مرة بعدين وصل نقطة أي صومالي دب وسوق بعضه سوى سوق بعيد ودنا عول بعيدا كا مشاركوجي إن محاكر هذا عنا قبتين تي ولا قاضي هوب كي الله فري لعبتي ما دريت دينتو وكما سح ولقيت توجي وسوى وأرنتا وكوبوليستي وحيابه فرق بدن هي دل كيو أت نبتقلي دي سوى نكسناتي أيو كل نقطة حسن جركوتي دواتوين كي إن دقال سوكيه إنه يكده دهي سوماليا لكن وحنا لاي هاي سوماليا إسكت تشدو إسماعيل عمر جيل سدا إلتري أي سماي سي السياسة فرقي وسكجح له إنه عمر جيل وإن تكجح الدين والدولة دينا يدلكي نادي ستين وكسر لي عيال ويت هاي وحنا ملنا يا برنامج ك مانتا وعربا هنا أنت أنكسر قبل قبينه سببته حوي قضبة نويا لا دور وحرمنا إنا أمريكا دي كانوا هدي أحد مرتسو إن جاك بليسو يدو وقت جاني أي تاي وقت يدي حلقة كندا أفرع مركزات درادت برنامج كم صوب قبل قبيني إن هدي أحد ربطان إن أحد إنه قبعة درتان برنامج ك قبل قبدي سا ويتكسر دوين إن شاء الله أنا وحن رجيني بريج وبيك دم مسينا عن سكوسون ونصدام برنامج كإنتي سكالة عن أصي فلقين تقادر أيقوب بحضو تبوتني وأوكتاي إن أي تقادي هالكي اللي قفل على عم الرابكي إنه دتك هيل تبوتي أي مر واللي بكوعكريين حقي بيها الرابكا عبد الله بقال أذو فر بضم بعد ذلك النسوق لا عبد الله ميال الجروي إن أسن اسماء نص مايو وهدي أسن اسماعي يقسابكي يملشي لسمين كروي ما نص مايو وصدا أفريقيا هدي نقطة إثيوبيا كيغالي كونغو ماركتي وحن كنا ذا كونفور أفريقيا السودان وحيلين ديكاد واللي بقى اللي بدأ نلعب كل هذا جد دلولا أو ملها لقيت اللعبنا بحلور دجا دال بحلور دجا لقيت اللعب لكن جدد كاسي بيها هي كشومة بيها هي سوى حتجان ملها لوجو تلاقي له حدي حبه تاي هي حدي تاي لنا ماركتي جدد كبورها هي الكشومة أريمها هسي هي جدد كاسي مال كروي مو أود وعي xoolaha inta leeg oo kalidi u maalayo oo tulkiina ugu qaybi asagoo dalka Djibouti jooga inuu umada reer Djibouti ku xakiyo warniga meega disanya waa weeyaan xasano waa horumarka odagan asaasaqay shan iyo siddeed jirka ee sheeganaya shan iyo toddoba tan ee tamaa sanay siri waa weey waa mataqana waa horumarku sheegto waa weey ninku gudaafiyay والنول بدافع ده كسر نولا يا واحد ما نولوا نولوا بموار نولوا حقوريس تدبي تضبطك بحقوريس ما تقارن مركب واحد وي وحي أمضى اللوقة من لها العجالك دلكن كمان العجالك مالك أمودن دلن كمان دلن ما نل دلكن دلكن حب بيكوها إنسان أنا أقول رمبا كوشة دلكن ماله هنا عمر جيلي كمان دلن ما نل ما ندق دلكن وحوشة كا در ما كلش وبنتي الشعب بادي وكلش إرو قولنا مركب واحد وي نيل العجالة لهين نين متقن أمدة أنهين لوك أنهين إياه لودي بيدلكن إنه كوجال قشو دلكن ملا عجيرة دلكن سنغافورة كقرب عندنا لها واحد دلكن لودي بي دسو جليتيا ومرعى إذا كودا دلكن أو دلكن سنا أوجالي دلكن سنا دلكن أوجالي مجرتو إياه كسان أوجالي دلكي سودوي أو عم فرم كسودوي إلى أودي لودي بي يحولوجي عنان دلكن ديسي وين واحد كدور بدان حولها يتعيان ونعبه العجم هايسن وحميش ولا جوودا
نين أبي يحول ما يسن بختك أنك سب حلال وها أني كان يقول ضرو أدوك أنا سكوت ضرو دل مساكينا ولا هين لكن ما أنت حلال عشان حاجة لك كياني وما دريش بتي بالله دعي أو وليه أس دتك أصل إلى أصل دل كان كل شيء من جد إلى جد ولا سيدا دونا لقى سميجي جيل بالجيجي سيدا دونا لقى يالي مركي نين كان أول سكاب بتوه جيل الجيجي دا ولا حكومة ما هنا ما نسنا نانوكو دل كيجي ببابيجي وما ديدي ببابيجي دقال هيجي ببابيجي وحي وقت دل كنا دول قد أفدا بري أو بريستوريك دل وحال مودا كسنة جري جرتين وروح ويا قال الله ما دسا دتك وحال الله دسا شقوني كاش كان دسا أقل الله نكون فانا يا دسا توجين تن بعد دسا حال كيك كنا خلا يالو مول اللو موين دل كريجي بتوان دسا كنا وانو كوشجعي بلو مارشال ما كوش كنا واحد وان دمين كنا دي برو دسا كنا وح ويا انت أقل الله دسا مولك يدي كده على سمية مركا وح يكيب الله تلفزيون كمرة يا مركا ولا سمية ده بديت ما قال الله دسا حال كم تكانا جاي كاي بني أحمد بجيران دسا واردسي أنو ما كان قبض كات قال يا حسنو روبي كتير متوس كده جاي دبال بقول تيجي سان غير كي قط الغوار بقول كوع صور دقي قسم على معطي وصور دقي يا دبال كوي مدي مركا ماشي هني نين عيال السوق والشرف لعين وأقول لعين ودتك وقول لي ودين هايسن يا يا ده كان ساق قلي يا أفر هذا وياي يا أفر غير كسبلا أو علوش ودو شقي سنة يا أو هاوس نيجرو لا يراه أمر ماله لكن وحيك الدور بدان إن حولها دمينها دعان إك حولستان وحجري ونغلسي نك حولها عنا ووادع دع حجري نارا علوش سجلس هذا يكون كشنت علوش قلقت وذيك أركي ما أنت علوش قلقت وادلهم كم دكوا هاي علوش ساق قلي يا ما نستعن كرو يا إحنا جدا نكن وحويان والله وبالله ذلك يجوا بابيه عبد الله بدأ كوش بدأ كوش يا جاي عبد الله بدأ كوش يا جاي وقرر سحر دي كرمسك لقولي جيني وقت هذه فرنسيس كي فرنسيس ك وقت واحد نسين جرين وحيابه بدن أي نو نو سمين جرين ما درك تي فيدت ك فرنسيس ك وقت يقولك ما هالورين جري كرمسكي كرمسكي هالكي كرمسك حر ذا أمريكا جوبت ما تروح حقلا البرش البرش بدو بقلا وحردا قرب بكاجا ويلك بدو حكومة حردا سي مركل لقبل أبو وسوق جارو مركل سيستاك صوب بابور كيسة ونن كان يسكو شجع مدحونات شجيس نن كاسي دة كدول مية حردا سي كرمس مركل جو إلا أقل كيس وكوع عنا يو وقريس تبي بيرد حصاد نكاس إنه الكلمة ده الكلمة ده علينا إنه رنتاي إنه الدمير وهيسن والدمير لاوي يعني حردي كارميس كبيها وصار دحمره إلا جوريجيس وقريو بيو ده سعداء بيها وسك قديم سك أريماسي سيدو أركتاس نكاسي درين كيسو وحويان دد نمدي يا ما ركت دول نمدي يا ما ركت ومدي غير جبوتي مقعي ومدي غير جبوتي يو وعياري ما ترى والنصيب دره إنه غير جبوتي ولا هذا داودان عبد الله هي وانا سيدرو وايتوبيان ليج وحويان ميلو كريون ميلو متقانا وعفرت اللي ركع قادني عفر اللي ركع يي ما جونا نكسر عقلة تاجر ما قام عاد جاي توب يعمل كمان وانقرن الناي مرقة تكتسر واقع يقتل بكون جرا مش يقتل درب وحويان معايا وحوي ذلك كسود دوي حركة كجارسي ورمينا هين إن دتك ذل كان لها أي وح لوردس أي حلوة عنتين إن شقابور رسميو إن عمر جيلي وجداف ويان وواحد شيء سوارون تايو بل بمدحونه ما كان هو وورلود وورلود واحد إيراني كان دي جبهة حكوا اسمه وورلود الصومالي كده لعبي وورلود يعني نك هذا شيء وكرمس كي مر كان تيجي نحرضة عشية كذي وروح ده وتجيء أو كرمس يلوك مري يسوق روح بنايين وانتيجي جمع مكان سيارتي ما تنوع الموضة كوب كلية كلنا محمد جابوا عبادية وبدوة ولا يكتب لا يقري أو حكلا ما مولي يجري tolnimo iyo qolnimo wa tan baabisay ee Senegal ka gudubtay annaguna wana ka gudubno reerkan uu keenay oo dhawaan la ka qabto oo la xafujiyo la xafujiyo xoolaha qaateena wallahi u billahi waxa wayan dad bay dileen dad bay barakiciyeen dad bay tacliinta kaga ciyaareen dad bay bilaa amal ka dhinteen dad bay bilaa caafimaad ku nool waxa way wax loo dhaafi karaba ma jirto wallahi ma buusash عبد الله مركو قرباقاتي مركو تجا شرركا عبد الله وحده تجا مذاحدي أدون كورن هديت هاي مذاحد أفريقيا هديت هاي مذاحد آسيا
iyo kuwa reer yurub dadku haddii ay aragtay dadku markay shirka fadhiyaan shirka marka la fadhiyo dadku way sheekaystaan oo shirkaasi waxa weeyaan qof kastaba qof buu la sheekaystaa oo dadku maaragtay way qoslayaan way farxayaan waxay ka hadlayaan dalkoogii waxay matalayaan ummad dhan oo qumeed dhan ama dad dhan waddan dhan baad matalaysaa haddii lagu arko adigo oo ilkahaagii iyo noloshaadiiba lagu moodayo inaad dariiq kasoo kacday adigoo matalaya waddan dhan arrintaasi aad u aragtaa xagga ilkaha waayo xaggii ilkaha miyaa la waayey madaxweynaha inay caruurtiisu ama oridiisu aanay geyso meel ilkaha loogu sameeyo oo sidii maad aragtay dadka mar waliba tacaadeynaya afrikadu ee soo qoraysa odagu muu waayey meel daantiisi ama meel ilkaha lagaga hagaji arrimahaasi aad u aragtaa wallaahi waa nasiib darro waxay ahayd inuu ummadda reer jibuuti uu matalo uu nadaafad iyo wax kastaba inuu matale wallahi waan ku xunnahay waxay nagu yiraheen reer soomaaliya odayga maxaylkiisa casiyay goranaya waxaan ka jawaabnaa waxaan ka jawaabnaa ugu jirta laakiin waxaa ka wanaagsanayd inuu soo gashado qaaliba maaha xoolihii dadweyne oo dhan buu haysta markuu qasbayo inaa ka qurux badan la arko waxay ku jirtaa diinta islaamka ku jirtaa inaad mataqaanaa aad qurux badnaatid dan kastaba qurux badnaatid waan u duceynaynaa odaygu waxaan u malaynayaa waa saasaqee waa inaan u duceyno oo ilaahay garansiiyo inuu nadaafadda iyo ummadda uu matelayo dalka uu matelayo inuu ekaado mar aan kuleeyay waa gudaafid waa taasoo kale oo miirna maarkaysaa roobabkana dad ku nool yihiin silacaan ku nool nahay asagiibaa intaasoo xoolo haysta wuxuu egyaa nin gidaar ka soo kacay marka wa dhibaato waxa weye waa nafsigu ka galay ummadda reer jibuuti waa nafsi uu galay ilaahay baa i loobsiyey danihiisi i loobsiyey iyo mataqaanaa cabdalla miyaynan ahayn ummadda reer jibuuti waadiga garanaya dadka reer jibuuti dadkeena hagaag baan u naqaanaa xaafad kaste iyo maad aragtay magaalo madaxdaba cabdalle miyaynan ahayn ummadda intaa leeg ee la dhibayo ee la cadibayo ee gaajada lagu dilay ee shaqo loo abuurin dalku maanta aad ugu diiran yahay oo kuleelo ay jireen hadda saa loo joogo cabdallow xalay ma habeen hore habeen waliba korontadiibaa ka go-aysa waddanka dhan oo waddanku sidaa u joogo ayuu qayb qayb u go-aya waa dalkii gudihii waa 2024ka waa waxay dalka jibuuti u jiraana waa nusqarni iyaan haysanaa xorriyad oo leenahay waan horoomarnay uu mar waliba uu tv-yada la soo fadhiisanaya cabdalle arrintaasi iyo markuu shirarka uu galo muxuu la seexdaa cabdalle oo hurdadan maxaa keena waxa weeyaan ma xanuun bay ka tahay mise wuxuu leeyahay shirka socdo waxbayga ma gelina waan iska gamaya hadhowna waa iska tegayaa un meeshii arrimuhu masaaba cabdalle may waxa weeye caafimaadkiisa uu liitaa horta bumogiisu waa ka kacba weyaan langiisu waxa weeyaan wuu daalaya wihin faara maarkin ma hadli karo awaddiina wuu jecel yahay waayo waddanka ma tagayo ilaa la qasbo ee ummadda dhallinyarta sida senegal ee riixdo reer jibuuti qabeelada ka baxaan kama tagayo oo ku dhiman inaa toomi baa ku xakumi waxa weeyaan dulliga annaka isbadnay weliba khaas ahaan dhallinyarta maanta jabuuti 185 waa dhallinyar wey annaku odayaal waaweyn baa noqonnay xukun ma rabno waxaan u dagaalamayno waxaan u qeelayno waa ummaddeenu inay nolol hesho nolol caafimaada iyo sharaf iyo mataqaana dignity inay helaan ay ku noolaan dalkooga marka ninkani waa waxa weeyaan markii horeba ilaahay uma sameyn inuu noqdo nin madaxweyne oo ma ahayn dadka beenta ka sheegayaan waxay yihahdaan talyaani buu ku hadlaa ingiriis buu ku hadlaa waa naagaha xabashada bararka ka shaqeeya afkas ay ku hadlaan suuqa laga bartaa halkan waxaa arkaysa dumar reer soomaaliya oo waaweyn oo 70 jir oo af ingiriisi ku hadlaya iskoolna may tegin waayo way kugu cushburaysaa dalkii aad joogtay marka kama dhigno haddaad afafka taqaanin inaad smart tahay ba intelligent tahay dantaa kugu cushburtay may fahmi marka ismaaciil cumar waxuu dalkan u qabanay dictatorkani ee asaasaqay ma jirta e inaa la iska kiciyo war dulli baan haystee war maba kacay dadku maba kacayaan dulli aabi hooyaliin dulligane dadkii buu rarayaa jiinii buu ka ibiya dalkii waxa weeyaan ninkan xoogo laga kaxay aan horan u sheegay xoogo laga kaxay daa jalxado laga eedama ayaalo xasanow jalxado laga eedama iyo baari oo kaafe lagu cabo ninkan kama soconayo waxaa loo baahan yahay arrinta senegaal waan galaynaa waxaa loo baahan yahay arrintaa senegaal oo kale anu horaan u sheegay waa inay ka soo baxaan ummadda reer jibuuti dhallinyar 30 ilaa 40 jir dalkan hogaamiya oo mataqaanaa dulka u dhiga dantooda ummadooda iyo dalkooga xarigu muxuu ka qaadi maxay ahay shaqada hadda laga eriyo ilaahay baa arsaaqada haya ummaddana ku jeclaan
بروجي سوسيال لكالي اسماعيل عمر ادا دخلي ادا وخا ودان قبان مانتا واديغا اركاي وخا كدعى السنغال ريفورم دال الالكشن بوسمي وخا كدغانتي منيستر انتريير كان عمر جيلو دفتي السنغال ارنت ما شيغيو سيني حورا يا قبا قابينيسا ما كانسا فوت قبا قابينيسا ماركا جيبوتي نيمبا اسكال نيمبا داتكي بركداي افرت هاوس نيغروي او شقينا waxay u imaadeen xoolaha dadka inay gurtaan warwas warjabuutay teen ville propre au temps colonial warbeenana la soo sheegay xasab wad garanaysa c'était ville propre gudafada yaliyay da koona hama taqana reer abakoriyo gudafadi weerada baburka calabrasku qadi jiray ya c'était ville propre maintenant c'est une ville sale aya ka dhigay sale tawada kana saasqaba ka dhigay sale oo garanay ban nadaafada haduu nadaafad laha siga badidi laabo xane inuu arkay إنه والبراء حسن قول مركو مري إنه يديدان بها هذا إنه أقلالها أمد كنو لينو أركي مركا داد كاني ماها وداني داد كاني كمدلان دالكن حنرزودنو كما عسنو دلنا كمال رجينا كمال دالكن مبامة شانا رمبا نيشاق ناي دالكن رجينا كمال هذيك الليين وحنو بيقبل لهايين دل يرتي بيبابي حشيشات درو شيشة جاد بلايو بلا عمل بلا تختر بلا اسكول هاو هاري حبو مهاري way ay adale waxa ku soo gabagabeeyay barnaamijka kullayba barnaamijku caa wuxuu aha barnaamij iyo aan ugu tala galay ramadaanka aan ku soo xireenay kullayba ramadaankiina waxaan joognaa gabagabadii caa waa 28 kullayba waxa lagu jiraa waqtiyadii ramadaanka haddii toole dhamaadkiisi waxa lagu shaqeeyaa amba lagu socdaa maalmaha ciida oo u maleeyna inay arbacada ay ku dhacayso adale kullayba waxaan ku soo gabagabeeyay barnaamijka Djibouti maanta waxa ugu tahay xaaladda ay ku tirto umada reer Djibouti inay maanta ay beerka dhuka kooda hayaan Djibouti maxaa ku waxa ku oranaya oo ku weydiinaya hadii la ilaahdo maanta cid Djibouti farta lagu fiiqayo amba la oran karayo qofkaas aan daba joogsanaya amba xisbigaaba maanta umada reer Djibouti ay jecelahay oo maanta hadii ay dhacdo in maad ragtay ay dhaco fod xalaala ninkaas maanta la daba joogsanaya ma farta ma ku fiiqaysa oo ma jira mise waxa leedahay dhalinyarada dhowr iyo 43 jirka ilaa 43 jirka ay soo sharaxaan baad leedahay xisbina maashi ma jiray may anigu ma arkayo nin mucaarad oo umadu daba joogsan karto ma arkayo been inaan isku sheegin waxay ka soo dhaxbixi doonaa qofkaas ay umadu daba joogsan doonto nin dhalinyara oo dadka la nool oo ma iyaga ka soo dhaxbixi doonaa oo fikrad wanaagsan sidii sanko ya fay ugu yibiyeen dhalinyarta projet socialka yaan rajeynayaa inuu ka soo dhaxbaxo umada reer Djibouti looma baahno nin jalhad ka eedaamay iyo ubadkiisa reerkiisi dibadda geeyay oo mataqana u raaxeyay marka ninka reer Djibouti u leeyahay aduu reerkaagi iyo dadkaagi dibadda geystay anu ku way giibiyay islaantii weli joogan marka bilkayga kuma ciyaariyo iyo kuma taqana qurbaha iska joogo xaqa kaafee ku cabba umada reer Djibouti ma baahno iyo kuma taqaana ra'iisul wasaaraha la shaqeeyo oo wax faraleefleefir loo tuuro marka mucaaradaba ma jiro anuu waxaan ilaahay ka baryayaa in dhalinyarta reer Djibouti uu ka soo dhaxbaxo ay ka soo dhaxbaxaan dad liidara ah oo dhalinyara oo wax bartay oo aqoon leh oo dalka ku nool oo dhibta umada arkaysa ee umada la wadaagsa ee dhibta ku jiraan kula jira in ay ka soo dhaxbaxaan waxa qadata sanku ya fay aspectaire de douane bay hayeen fikrad bay iibiyeen iyagoo dhalinyara shaqadi ba laga eriyay gaadiye sanku waxa la raqad kuma soo baxsin inis yara ba loo diiday inay iskool tagto waa la xidha xafadii oo dhan la xidhay marka waxa weeyi wax loo dhiman lama helo waa loo dhinta laakiin waxani waa bentali weeyaan projet social ee umada u badan ma hayaan ee kiibiyaan dacna way socdaan war dhalinyar baan u baahanay ku daada yaraysi iyo ya ku shafiic ku haysa warqadaha looma baahno iyo kuma taqaana ugu qorantay inuu ku dhasho cal sabiic aan baad deeqan ama aqan oo runa ka ahayn de waxa weey waxyeelo laga xishooda jiraa xasanow anuu warka sadex baan ka hadlaa haddii aanu Djibouti ku dhalin oo warqada shafiica hayso madaxweynuhu ma macrareendi waan xishoonaya waana xishoodo way warqadaha igi baa beenaba laakiin haga loo xishoonayo ba marka umada reer Djibouti ay ku dhalatay dalkan caaway ee u arri lahayd umadan wada magaranaysa waxu qaban lahayd marka dhalinyarta dalkan ku dhashay ee mataqaana ka soo dhaxbaxaan 3 jir ilaa 4 jir kuwa aan baa hoggaamin kara oo la socda teknoolojiyada maanta dalka adduunka ka socda la jaanqaadi kara oday asaasaqay iyo
kuma taqaana baari meereysi iyo kuma taqaana jirxadka idaami iyo ma soconayso waa inaad ummaddaada la noolaatid ninka doonayo inuu kursiga qabto waa inuu jabuuti ku dhexnoolaadaa waa inuu ummaddiisa dhibta la qabaa oo yaraaho danta ummaddeeda ka raacay dantayda saa doono ha loo golo ummadduna kaabee raaci waxaa inuu daacad u yahay inuu reerkiisi iyo dantiisi iyo wixii dhan u daadiyey dadda ummaddiisa taasaan anugu aaminsanay xasanow aad baad u mahadsantay cabdulla wakaaga mahadcelinaya barnaamijka jabuuti toos waxaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka uu ahaa qodobadiisa ugu horeeya cabdiraxmaan boore iyo caawa kolleyba cabdallow cabdiraxmaan boore waad ogtahay inaan kusoo gebagabaynaan doonayaa barnaamijka maadaama uu ahaa barnaamijku caawa iyo cabdiraxmaan boore cabdiraxmaan boore caawimaadiisa uu dadka caawinayo ha caawiyo dadka ha gargaaro sosiyaalka ha sameeyo waxaan ku dirayaa xasanow waxaan aragnaa markaste waxaa la yidhaha cabdulkariim aadan sheer adamaashe madaxweyne noqon warsankuye fay waxaa kasoo saaray xafiista oo ku qasbay inay cararaan electionka dhallinyaraha ayaanka sale banaxay intaasoo bilood bay xirnaayeen dowladdii waxay ku noqotay qasba inay soo saaraan cabdulkariim aadan sheer ma samada laga soo saari dhallinyarta inay kasoo saaraan hadday jecliin maaha afka waa inay qalbiga noqotee soo baxdiin la kuraashe noqotiin so in cumar gelo u cabsoodo uu u soo sii daayo uu haddaad doonaya jeceshiin uu cararo oo haddaad doonaysa madax ka noqdo aad daba joogsatiin laakiin afka oo laga hadlo waxba loo qabanayn faa'iida male waxba lama tarayso beena inaan isku sheegin waxaa loo baahan yahay inaan ninka haddii la jecel yahay la daba joogsado oo la qasbo ismaaciil cumar maa la dawaro qasab lagaga dhigo la banaan baxo oo adii kalena laga soo saarto xafiiska wixii dhiman aa dhinto taasaan aaminsanahay wayna ahayn taana laga daayo sheekadan cabdulkariim waxuu noqdaa madaxweyne hadduu silic ku nool yahay oo ku daawanaysiinoo garaabaha lagu dulcunaayo barshaha oo war ninkii u xiran yahay war waxaa looma baahno waa inay naga soo go-do haddaan qofka aad jeceshiin sidii sankuya fayl looga soo saaray inay kani madaxweynaha makisaal kamu soo saareen dhallinyarta ku qasabto ayaankasa dagaalamaysa waxaasa looga soo saaray inay cararana blombeg u samaystay warkii laga yidhi ma carari kartid wuxuu u dhibtay saaxiibkii oo ka yar markaasaasaa loo baahan yahay rejibutiow beena isku sheeginaa khiyaalkana iska daaya waan kugu socosho waayahay cabdalle aad baa u mahadsantahay su-aashu u dambaysaan kugu soo gabagabaynaya cabdalle waxaan jecelahay jabuuti in dib aan u dhisno ummaddii reer jabuuti aan kor soo qaadno dadkii reer jabuuti ee indhaha laga qabtay ee dhagaha la qabtay waxaan rabnaa inaan indhaha iyo dhagaha u furno ummadduna aan tusno in adduunka sida loo nool yahay iyo siday wax isku bedelayaan adduunyada iyo taariikhdan isbedelaysa inay ka qayb galaan dhallinyaradana waxaan leenahay cabdillow aad caawa kula hadlaysid si wanaagsan waxaan leenahay maanta waa waqtigiinii waqti fiicanbaad joogtiin labada kun iyo waxaad joogtiin afar iyo labaatanka maanta waxaa la joogaa bishii afaraad waxaan leeyahay adduunku wuu isbedelay waqtiguna wuu isbedelay waxaad ka brofitaysiin amba aad ka faa'iidaysatiin waqtiga isbedelaya inaad raacdiin laakiin aad ka qaadiin dadka gumaysiga shalay toole magaalada inii wada imiday nigu ahaa dadka dad dibadda inaga soo galay dalkana ku ahaa dad maaragtay ku cusub inay inagu xukumaan inagu laayaan way farxutahay waxaan ugu darayaa xasanoo dhallinyarta jabuuti dhallinyarta constitutionka waxaa ka ah baa oo gaaraan ka ah dhallinyarta inaan la taataabsan inaan la bedelin dalkiina waad aragto ismaaciil si doona uga gasha cidkaadas ma jirto senegal uu kari waayey makisaal inuu wax bedelo dhallinyar baa diiday waayo vouset le garant de la constitution inikaa dhallinyaraa inikaa dalkani niga baaba'aya inikaa maanta dalkii dalkan meel marin lahaa inaad u ogolaatiin ismaaciil cumar geele dictatorka asaasaqay inuu wax yar ka bedilo uu kusoo noqdo da'duu furaya u doono ka dhigo garaas xisbidaaymid ilaa yowm alqiyaama inuu xukumo waxa weeyaan senegal rag sidiina oo dhallinyara maxay ku sameeyeen qabyaaladii bay iska tuureen xasano qabyaaladii fuzetust senegale inikuna ree jabuuti baa tihiin waxaa ilaahay ninkani nin danihiina fuliya diida inuu ni bedilo doqmaha noqonina inaa reerreerni ninkana saarsaarin waa ninkaa arkaya dooraale waa dadku ka dhashay uu sheeganayo ismaaciil cumar rag dad ciise ah weeyey waxa la rarayo waxa la barakicinayo waa nin mersaneera oo dalka iibsaday oo lacagunba isaga u daran marka waxa weeyaan inuu bedelin sharciga dhallinyarow war jeelka maxaan laga cabsin war dhimashada waa xaq sidaad ku nashaqdo shomeera adoo waxba haysa dawartamee subax kasta qajaar war dhimashadaa dhaantee dalkan horeeya xaqiinana waa helisiine aad baad u mahadsantay cabdalle waa kaaga mahadcelinaya kolleyba cabdalle waxaan leeyahay kolleyba barnaamijka aan ugu talagalay inaan sii wadno
كل وصيف الحين دونا جيبوتي إيو أربها السعودة هذا إيو أدون كسوس كبدلي أربعة ما سنت عبد الله وكاجم هاد عليا هبين ونكسن وعن وحنا لنا هاي عيد مبارك لمانتين جيبوتي إيو قاردة شنطة قاردود مسلم ككنور وما سنتي هبين ونكسن شي محا محا تتكي قول داوليسا دالين كوينين طول من اياي دلكن بشي محا محا تتكي قول داوليسا لداوليسا وركي سديدة الكي سدمية تكتر كاسحون تقلق قادة وركي سديدة الكي سدمية تكتر كاسحون تقلق قادة عدالة دونا دولني قانا ديدا دولاد حلال وطلتنا وطلتنا انت يا عينين تضيق وسمية عدالة دونا دولني قانا ديدا دولاد حلال وطلتنا